horta aad baad u mahadsantihiin. Anoo marka hore bal horta u mahadcelinayaa youtuberada iyaguna nagala soo qeyb galay, maaragtay ay ka mid ka yihiin Leecato iyo Jamal Jecelow. Aan runtii aad uga mahadcelinayo. Assalamu alaykum asxaabta sharafta la waa markale iyo anagii idinkii oo na daawanayay hore waxaan idin ku codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan isma danto hadaba waxa weeyaan maanta waxa aan maaragtay waxba yaan hadal idin ku daalinaynaa salaamu alaykum horta idin leeyahay igara hal noqda waxaan ku suganahay wali magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waan maalmahan maaragtay iska tahashaya hawadeeda macaan iyo jawigeeda fiican ee aad imkaba arkaysaan baan maalmaha iska qaadanayaa. Okay, hadaba barnaamijka maanta aan u soo galay muxuu yahay? Barnaamijka aan maanta u soo galay waxa uu yahay horta yaa khalad la ii fahmin. Barnaamijkan waxa weeyaan waa barnaamijkan amaba qisadan oo bilaabay saaxiibkeen Jamal Jecelow, legend hore, YouTuber hore oo ma aragtay muddo aan la arkin balse hal mar macnaha kusoo muuqday waxa intaa uu ku maqnaa ama dhibaatooyinka la gaadhsiiyey. Maalin dhowd waxaan maqlayay oday 30 sano miyaa iyo ka badan iyo 40 sano waxa aad maqaanaa kismaayee laga wareysanayay oo lalahaa jacayl baa sidaa u galay bacdan u watay waa bacday uu lacagta ku guursan lahaa kusoo qaatay. Marka Jamal Jecelow waxaan leeyahay taasu ku sigtay laakiin dee waxuma dhaamo mar haddii inuu maaragtay YouTube ka soo muuqday social media ka hadhay isaga laftirkiisu waxaan leeyahay jacaylka uu sheegay dee noloshiisii wuu curyaamiyey. Okay, hadaba anigu jacaylkaas waxaan doonayaa waxa aan u fahmay amaba ay la noqotay inaan meel idinka tusiyo muuqaalkan aan waxaan daawaday qaybtiisa koowaad. Dabcan qaybtii labaad weli may soo bixin, laga yaabo in qaybta labaad inagu sida aynu malaysanayno si ka duwan ay noqoto, balse anigu sida aan u fahmay baan rabaa inaan soo bandhigo idinkuna bal maaragtay ila qiimeeyo. Jamal Jecelow horta haddii aan ku laabano muuqaalka uu wareysanayo qurux ku dhiigle sidan ayuu u dhacayaa. Horta bal marka hore aan daawano saaxiibkay xiriirkayga jecelku wuxuu ku bilaawday. Horta waxaan is jeclaanay gabar Soomaaliyeed ilaa ku deeqay qurux iyo dabeecad iyo intaba si fiican aan isku haystay inay noqonayso midii ilmahay ii dhalaysa aabahood. Marka waxaa waa gabadhaasna waxay intii joogtay dadka social media ku jiro ee ka mid ahayd xilligaas. Hadaba waxa weeyaan uga horeyn halkaas aynu ka qaadanaynaa gabadha uu Jamal Jecelow jeclaaday uu social media-ha uga mashquulay ama waa inuu bulshada soo dhexgala dee uu iska niyajabay laftirkiisa niyajabayn odhan karaynaa. Waxa weeye waa gabadh social media kula jirta oo sidoo kale caana. Hadaba gabadhaasi bal aynu sii daba socono meesha nala gasho. Waxaa jiray Soomaal awaad mataqaanaa oo hadda ka warqadarkii oo la qabanay si fiican. Marka waxaa lasoo qaatay best youtuber iyo tartan ahaan lasoo qaatay beriga Soomaaliya joogta miya si fiican. Marka waxaa dhacday ii sheeg aniga youtuberyaasaas ku jiray marka dadka lagu guuleystay aa ka mid ahaay. Okay, pointiga aan rabay marka hadda ayuu soo galay walaalkay Jamal Jecelow macnaha meeshii aan rabay imikuu soo galay ama meesha aniga shaki gelisay streetlow ma meeshaasa. Laakiin wallaahi weligay allahay niyadeyda may soo gelin weligayna xataa kama shakinin labadaa shaqsi xataa inuu xiriir ka dhexeeyo noloshaydii xataa shaki igama gelin. Walow aniga shaqsi ahaan aan ahay dadka aan inta badan qofka aan waxba sii weydiinin hadduu qofku iga sii gaabsadana kama sii daranba inaan ogaado aad buu adkaanaysaa. Anna inaan sii urwareysto waxaan ogaado dadka inta badan aanan jeclayn baana iska suufiga iska socda ma garan wax loo sheegay la yidhaa hooy waxaasa jiray ma ogtahay dadkaas aan dadka wax loo sheegaana. Laakiin anu qofka wax raadiya ama wax horey ka ogaada ama wax dareema maihi. Sidoo kale riirmiina waan ahay riir magaalna maihi wax ma dareemo agteeda waa la isku shukaansan karaa si caadiya. Okay, marka arrintaasaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Okay, waa kuwee marka youtuberada intayn 2019 best youtuber qaadeen guuleystay ee qaatay muuqaalkeena fiirsanayna dad iyo qaali ah mar walba aan daawadaan jeclaa isma dhaanta team oo ku guuleystay best youtuber oo farxadda ay noo tahay dhamaanteenaba intii daawanaysay intii ayaga dhan wada taqaano bal kaafi ayaan ku bilaabayaa maxaad dareenkaaga siduu yahay bal waxyaan nooga
okay lama baahna marka inuu ka fahadlo asxaabta story roba daay laakiin dhimaa hadana saasta barnaamijka iska si wadaya lama baahna inuu hadlo macnaa halka waxa idin ka cad bestie youtuber 2019 waxa qaadatay isma danto because of the muqaalka aad arkayseen aniga iyo shacni meesha aan taaganahay habeenkii xafladana lagu casuumay horta waxa dhacday waan daahnay aniga iyo waxa aadnay shacni iyo abwaan geesi baa aadnay xaflada balse waan daahnay markii biladana loo yeediyey kadib ayaan aadnay marka meesha biladeenii oo maaragtay dad qof qaada la waayey baanu meesha tagnay maadaama aan aad u yara mashquulsanayn waxoogaa shacnina baryahaas tirshay ka cabsanayade isnaasnaashka iyo maaragtay ay kusoo yara daahday waxa weeyaan aduu biladiin baanu soo qaaday okay laakiin annaga waxaan iska qabsannay xaflad iska goonideyna ah ama barnaamij noo gooni iska qabsannay barnaamijkaas waxa weeyaan sida hadda uu sheegayo waxa aanu ku casuunay leecaato iyo jamaal jecelow youtuberradii markaan nairobi joogay labadaas ayaanu ku casuunay waxaana nala socotay atirishada markaas ugu shidnay nairobi oo dhan shacni baby oo ahayd atirishada isma dhaanto hey waxyaaba badan meesha ka soo socda okay casuumaadda marka aan idiin cadeeyo marka leecaato iyo waxay isla fiirsanaynaa jamaal jecelow barnaamijka ay nagala qayb galeen meesha jamaal jecelow uu shacni intuu ka fiirsaday lala ya jacaylka dhiiriiriiri xaflada ma joogo ya bashu yar adigu marka taas ayaynu ma garanaysaa bal isla arkayna waa aniga aragtideeda asxaabta ka duwan ma fikirna walaasha shacni waa fikirgeeda iyo waxyaabaha soo marayna waa laga sheekeyn karaa iga raalli ahaada roob ay ku daaya laakiin waan ku soconayaa okay asxaabta iga raalli ahaada saa idiin sheegayba guri korkiiba wax ku duubayey ee gurigaan deganahay korkiisa marka wax roob ay ugu yimid marka gudaha iska soo galay barnaamijkana maadaama meel macaan noo mariyay waxbayna meesha ka sii wado ayaa maarata u arkay okay waxaad iga sugaysaa marka cadaynta ah labada qof ee aan ku casuunay in ay exactly sida uu jamaal jecelow u sheegay ah in ay ku casuumeen macnaha tiimka guuleystay macnaha waxa weeyaan asaga iyo leecaato inay casuumaadoodii maarata ay ku casuumeen kadib markii ay maaragtay casuumeenna dee gabadha iyaduna sidoo kale tiimka guuleystay wax u jilaysay waxa weeyaan waa shacan bayd oo imika meesha fadhida imikaad arkaysaanba horta aad baad u mahadsantihiin anoo marka hore bal horta u mahadcelinayaa youtuberada iyaguna nagala soo qayb galay maaragtay ay kamid ka yihiin leecaato iyo jamaal jecelow oon runtii aad uga mahadcelinayo horta leecaato kale haddaan soo qaato waa run habeenkii xafladda waan isku aragnay wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyey oo maaragtay ii hambalyeeya maaragtay maadaama aniga shacni markaas aan xafladda ka qayb galnay inta kale maaragtay ay markaas intaa kadib waa anuguna muhiimadeedu waxay ahayd youtuberada nagala soo qayb galay ee aanu ku casuunay jamaal jecelow iyo weliba leecaato marka waxa weyaan anugu sheekadu sidaa ila muuqato waxay noqotay macnaha qofka social mediahii ka reebay jamaal jecelow noloshiisii mugdiga geliyey nacsiiyey shaqadiisii waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa shacni baby okay markaa shacni baby maanta waa marwo waa hooyo especially aniga gaar ahaan dee hadda maanta cunugu aan adeer u ahay hooyo u ah waxa weeyaan markaa laakiin xumaan lagama wado oo marwadaas hadda in halkan dee maaragtay hadda ka hor haa laakiin marwadu waa marwo caana oo maaragtay bulshada dee majaajilaysata ah xataa jilaayad caana oo waqtigeedii jileen ugu badnaa ama waxyaabaha ku caan baxday ee dadku ay ku barteen ay tahay dhanka jileenka markii dambena iyadu youtuberad ahayd markaasaa darteed taariikhaha qaar iyo historiga qaar waa laga sheegaya qof walba caana taariikh uu leeyahay marka waxaa taariikhda way soo gelaysaa iminkana marka waxay soo gashay taariikhdii jamaal jecelow oo aanu maleeyey youtuberkaa guuleystay atirishadii waxu jilaysay markaas annaga halkaa atirishana atirisho labaad isma dhaanta ma lahayn one atirisho ayay lahayd because isma dhaanta samaynaysaasay ahaan jirtay berigeedii hore macnaha hal atirisho ayay lahaan jiray shacni baby way jiraan gabdho wax nala duubi jiray balse lumber one qofka maaragtay hormuudka u ama hogaaminaysa jilayaasha waxa weyan waa shacni bay ahayd waxaana kasii dambeysay fuuxiso marka wax weyn anugu sidaasaan u fahmay balalkii jamaal jecelow horta jacaylku ku dhici karaa nin waa iska yara miskiin midda kale mar marka qaar meelaha mumbai iyo waxa weyaan heerdarbaad iyo hindi uu ka degayaa iyo taajmahal iyo oo jacaylku iskaga dhacayaayo waxaa ninka horta si yara hindi u yahay marka si yaroo fududba jacayl loogu abuuraya waa arkiisa imika mar dhowd wuxuu lahaa qofkii ugu horreeyey baby dhaha macal babydii baa la khaldaya baby
iyo waxba la oranayay ee ay dhahdaa waxa ahayd aan gabadhaas niyo markaa jabaa jicil waxa ku leeyahay qalbigaaga yara adkay walaal caad iska dhigo istiraadkay waxa jicil ka yara sidii lagu taraarixinayo shacni maalinta laba cusho meesha ku yara oo ku soo yara agagtay la la aq marad bisaa yara qaninto ee gabigaaga waa lagu yaa war baraal laa ila shacni mar way ahayd hadigaa ay turta oo dhuba sayrto la waxa weeyaan markaa waxaan ka wadaa saaxiibkay Jamal Jecelow waa la kaftameeyay anigu waa aragtideyda barnaamijka hadda party 1 buu kulaysa saaxiibkay Jamal Jecelow soo daayay party 2 ga laga yaabo sida anigu aan sheegay si ka duwan inay noqoto maana yaa la i fahmin daanu barnaamijka sidaan u arkay baan uga hadlay wasalaamu calaykum.